عددو موانا اكسرا قفو ينو مسولي ان او جروب اما ارور اما قف افلقادو هودو امريو افلقادو لسكمالها والمغلية حقاياها حسبك وضاني ودوان ارور نقن دونا سيدا الشرع قولي قايو او نقو شيقي ان انو هاي بول هنگوري اما نقو شيقي ان دولد انو شغين انو من هم بول هنگوري حكومتنا ومشغين ان وحانونا هاي موادرين حق اوله ان اي فرطان ارور سيدي الشلي حقي شلي سيي عبد الرحمن ان او فرطو وضاني كي اون بانو انو لفتكي سيستعمالينا شلي سيدا ورقو يقصو قاريان عبد الرحمن مركي او وداني فوري waxaa lagu lahaa dawladda wadata iyo waa buul hunguri marka tii uunba marka waa isaga dul qaadanayna laakiin saaxiibaday waxaan leeyahay in idinka muddo soo jiray saar maalin horba sheegay idinka xafiisyadii iyo magaranaysa nidaamkii oo dhan idin dhisan yahay taageerayaal badan baa haysataan annagu waa cusubnahay waxa weeye kalsoonidu iyo idinka lumin waa laga yaabaa ilaahay waa waxan qora oo qalinka haye in idinkoo sidan imikaatiin ka wacan oo dadku mar labaad mandate-ki idin siiyey inaad soo noqotaan haddii dadku aanay idin rabinna soo noqon maysaan xukuumaddu maasaan maalinta horba sheegay ma hayso iyadu awood ay qofka ururkiisa xisba kaga dhigto awoodda ilaahay baa awood leh laakiin shacabkii gacanta ugu jirta haddii shacabku ay annaga noo arkaan inaan nahay buul hunguri dee iyaga u taalahaynay markaa shacabka ayaanu kulligayo u tegaynaa idinka iyo anaguba iimaansada anagu shacabku waa iimaansanaynaa wixii nagaga yimaadana waa diyaar baanu nahay inaanu aqbalno halkan ka taageero bayaanka ay soo saareen wadamada daneeya nidaamka dimuqraadiyadda somalilan islamar ahaantaana dhaqaalo badan ku bixiya sidii dimuqraadiyadda waddankeennu uu u sii horumari lahaa bayaankaasi waa bayaan xambaarsan hadal nuxurkiisu yahay inaynu dhammaanteen iskaashanno innagoo reer somalilana madaxda somalilan oo dhan isuguna tagno in aynu dardar gelinno howlaha iyo nidaamka dimuqraadiyadda nidaamka dimuqraadiyadda oo inoo horseedaya in la qabto doorashooyinka soo kala horeeya ee waddanka ka dhacaya sanadkan oo igu soo horeyso diiwaangelinta codbixiyaasha diiwaangelinta ururada tartanka ururada iyo tii madaxweynaha annagu markaa urur ahaan aada baan usoo dhoweynaynaa aadna waa u taageeraynaa aad iyo aadna way u mahadsan yihiin waqti badan bay geliyeen bayaankii soo saareenna waa mid dan u ah somalilan